goobta fadhiya ugu horeeyo imaam maxamed yuusuf culamada diinka qaybaha bulshada saraakiisha iyo sarreeyaasha xildhibaanada qaranka ee goobta jooga iyo kuwa dowlad goboleedyada labeenta gabdhaha soomaaliyeed gabdhaha caasimadda gabdhaha dowladda dhallinyarada saxaafadda howlwadeennada qaranka ee jooga iyo kuwa gobolkaba saxaafadda in allah inta ka soo qayb gashay munaasabadda waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaan u taagannahay muddo aada u dheer soo dhowaynta agaasimaheennii hore muxudiin xasan jurus saabey iyo kaaliyihiisa maxamed idriis axmed dalfac waxay hordhac u yihiin dadkii la dulmiyey inkastoo qaar ay ku caddaatay ee madaxweynaha qaranku yidhi sharciga la horgeynayaa ciddii eed yeelatana waa la xukumayaa ciddii eed lagu waayana sharaf iyo karaamayo abaalmarin ayay leedahay arrintaas way dhacday cadaaladii baa la horgeeyey waa la qaaday waxay yeesheen xuquuq iyo inay wixii lagu tilmaamay beri ka yihiin iyaga keligood maahe waa badnaayeen howlwadeenno qaran kuwa gobol saraakiil ciidamo ayay isugu jireen cadaaladdii bay heleen intii ilaahay u qoray oo laga been sheegay waxaan ku faraxsannahay maanta soo dhowayntooda iyagoo hordhac u ah intii kale ee maqan ee dunida dacaladeeda kala duwan jira uguna badan magaalada nairobi iyadoo la daba socdo baaqi madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo cadaaladii ay ka heleen hay-adaha garsoorka maanta inay yimaadaan labadan howlwadeen ayaa qorneed anigaasoo horkacay oo nairobi layga codsaday inaan horkaco oo xamar layga codsaday inaan soo horkaco hal saac ayaan ka soo horreeyey waan ku farxay markaan arkay gegida dayuuradaha aadan cabdulla cismaan ee magaalada muqdisho oo kumayaal kun oo dad ay dibadda iyo gudaha u taagan yihiin oo soomaali ka kooban una horeyso bulshada magaalada muqdisho caasimadda waxaa ka dhacaya in boorka waxaan fiicnayn duubabkii magaaladan iyo labeenti magaaladaanoon u kala harin oo soomaaliyeysan oo wiilasha hordhac ah soo dhowaynaayo kuwii kalena sugi doona in laga xirto ayrboorka aada baan ugu xumahay cali maxamed geedi ahaan iyo dhammaan ummaddii maanta ku lugooday goobtaas sidaad igu taqaanaan oday siyaasadeed baan ahay odo dowladeed baan ahay aadna ogtihiin taariikhdaan ku leeyahay dowladdaanu inay magaalada muqdisho timaado sidaas darteed wiilasha waxaa sharaf iyo karaam ugu filan maanta soo dhoweyntay arkeen hadda qolkan aan ku jirno waa kooban yahay bannaanka 1,200 taagan oo la socdaa kumayaalkii ayrboorka tegana guryahoodii ayay aadeen iyagoo niyadoodu aanay wanaagsanayn oo aaminsan farxaddii iyo kalgacalkii ay ku soo dhoweynayeen labada hogaamiye ee dhallinyarada ee noo timid oo la sugaayey sidii la rabay inaan la yeelin anigu waa aqaanaa waa higaadi aqaanaa erayada magaalada dadku waxa ay sheegayaan madax qaran arrintaas inayna ku shaqo lahayn ayaan aaminsanaa idinna sheegaya madax dhexe inayna shaqo ku lahayn oo ayna waxaa samaynaan adin sheegaya waan aqaanaa waxaa jira hudhud la yidhaahdo jaawiil garabay oo jooga xafiisyada oo jooga degmooyinka iyo gobollada oo kala fogaya dowladda iyo shacabkeeda sharafta leh
كواسا ادله اي ملحن مدح قرن كفكري مكرتو شعبك دولة الان ملها دولة دون شعب الان ملها سيداس دراديد ايه حدان كسو قادنو قويس بيرليا بيرتادا والا اغورتا والا ورابيا عيانك دوفار كان لقع ليا سيد دلقيد او دقرد دولة دا بيرتيد وا شعبك مرك اني كل ليس ما امن سنك شعبكنا انت اهور فديدي انت نمق ليسبا ee qaaradaha dibadda naga soo hadlaysa dawlad jacayl baa ka hadalsiinaya ba goobta keenay sidaas darteed aniga oo u dhaxeeya dadkaygan iyo Soomaalida kaleba iyo dawladaba waxaan hordhac idin leeyahay ka raali ahaada maanta waxa ay report keenay kaga dhacay waxaanan aaminsanahay wakiilada qaranka ee golaha shacabka qaranka noogu jira goobta jooga iyo kuwa aan fursada maanta helinba iyo anigoo oday u ahba inaan arrintaas aan u istaagayno lana ogaanayo sababta ay ku dhacday maanta ummadii dowladnimada jacleed ee aasaaska u heeday in iyadoo niyad xun ay airport ka soo tagto arrintaas iyada ah meel baa la saari doonaa ha ka walwalina loo kale harimaayo waxaan intaas ku darayaa anigu dowlad yaqaan baan ahay iyo in kaloo meesha joogtaa may maqlaysaba dowladi hadday wax tuunto dadka dhan ay xirxirtaa ilaan ma taqaano midka eedale iyo midkaan lahayn marka cadaaladda la horgeeyay la baarana waxaa soo baxa midka eedale iyo midkaan eedale lahayn waa habdhaqan dowladeed ogaada munaasabadani waxay ku soo aaday iyadoo ay jirto murugo qaran oo ogtihiin waxa ka dhacay gobolka Galgaduud oo iyo Galgaduud magaalada Cabuuqad waxa ka taagan waa ogtihiin xasaradaas waxay sabab u noqotay in madaxda qaranku kulli ku mashquulsan tahay xalka meeshaas airportka saaka markaa nimiday diyaarada ayaa ka kacay wufud heer qaran iyo heer dowlad goboleed xildhibaane iyo wax garada ayaa ku qulqulayay abuudo xasarada ka dhaca waxaanan aaminsanahay madaxda qaranku inay sidaas ugu mashquul yihiin si dowladda sumcaddeeda loo ilaaliyo oo jaawil garabayaan kala dowladda dhibaa inay ku dhex jiraan oo aaminsana sidaas darteed waxaan ka tacsiyeynayaa wixii maanta dhacay iyadoo bilow ah dowladda madaxdeeda ugu sarreysa oo madaxweyne xasan sheekh oo baaqiisa iyo cadaaladdi ay dadku heleen aan ku shaqaynaynana waa kala hadlaynaa waxaana rajaynayaa in jawaab fiican ay ka timaado intaa kama badi karo sababtoo ah waa la daalan yahay aniga xalay 9 saacan soo kacay hal saacan ka soo horreeyey saamey iyo idris iyagana waxaan leeyahay suugaana laydinkula dardaarmay khudbadaa laydinkula dardaarmay bulshada meeshaad uga jirteen ood qaranka uga jirteen inaad kasi uga sii jirtaan radiin rajaynaya kaftan haddaan ku daro airborkan muqdisho uguma horreysiin mas-uuliyiin ka soo degtay bannaanka kumayaal u taagan yihiin ee lagu dhibay kow maaha labana maaha waxaanba dhihi lahaa dallacaadaadka heli doontaano waa lagu wada dallacaa marka airborkooda isku dhibo marka hambali aan idin leeyahay waa idin salaamaya kulligiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaa lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso
قيمة دمستان آد فأوبا لارن إنو فوصة ماينان قيمة دمستو وحاي سعندو انتهام داعي من بوقو حرمت IBS فوغلو وهراء قادو كارك قوها بون.